koobka isdhexgalka ardayda jaamacadda City Code waxaa halkan galabta isku wajahay kooxda ITC Mr. 1 iyo dhigeeda Nutrition. Waxaa iminka garabkayga taagan kabtanka kooxda Mr. 1 IT. Waxaan dareenkiisa wax ka weydiinaynaa ciyaartii galabta halkan ku dhex martay asiga iyo dhigiisa xulka Nutrition. Ku soo dhawaa telefishanka Sahal Kibir TV, ciyaartii aad galabtay dhigiina halkan Nutrition kula ciyaarteen oo aad ku badiseen 3 gool iyo ber, maxay idinka dhignayd? Ugu horreyn, Ilaahay mahad u sugnaatay. Galabta waxaan ahayd galabtii ugu horreysay koobka isdhexgalka City Code College. Waxaan ku badinay 3 iyo ber. Dadaalka iyo juhdiga baan anagu lahayn. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa dhalinyartii la ciyaarisay iyaguna dadaalay. Maxaa rajaynaysaa kulamada xiga oo aad la leedihiin kooxaha kaleeto ee sidoo kaleeto iyaguna qayb ka ah koobkan? Wallaahi dee qadarka markii laga tago, nin walba meeshaan wuxuu la soo galo buu la calfanayaa. Dabcan anagu waxaan leenahay dadaalka, juhdiga iyo waqtiga. Intaba diyaar waxaan u nahay intii karaankayaga inaan halkan ku soo bandhigno markii qadarka laga tago. Rajay inta leeg baad ka qabtaan inaad koobka ku guuleysataan haddaad tihiin Mr. 1 IT? Wallaahi dee rajada iyo dadaalkaygu ma yara. Dabcan dee qof kasto ama balaayer kastoo jecel wuxuu jecel yahay inuu koob ku guuleysto. Dabcan dee waa garan ka dhaa dhalinyaro koob in badan waqti soo gelinayay doonayay inay ku guuleystaan. Dadaalkaygu ma yar, aad buu badan. Haatanna waxaa garabkayga taagan kabtanka kooxda Nutrition, asagana dareenkiisa iyo wixii ciyaarta galabta ay uga dhignayd ayaan wax ka weydiin doonaa maadaama looga badiyay goolal 3 iyo ebar. Ku soo dhawaa telefishanka Sahal Cable TV. Waa ku dhahay telefishanka Sahal Cable TV. Dhawaan wax salaamayaa shacabkii daawanayay. Marka waa mar labaadba waxaan leeyahay halkan ka leeyahay tiimkii badiyay hambalyo oo hambalyeynayaa dhalinyarta asxaabtii halkan ku badisay. Kubadda sideedaba waxa weeye cadaanimadu, waxa weeye garna laba nin kama wada qusliso. Hambalyo ayaa leeyahay asxaabtii. Insha Allah waxaan rajaynayaa saaxiibadeena waxaan leeyahay in kooxogan kusoo noqon garoonka. Maxaa keenay galabta ayaa isdhihi kartaa ama sabab ay ahayd in goolal 3 iyo ebar la idinka badiyo? Wallaahi balaayir inta dhexdeeda oo dhaawac ka jiray, qaarkood ay maqnaayeen oo arrimo halkii ku sheegeen wax xasaas balaayir intii oo dhaawac qaarkood ku maqnaayeen. Xulka Nutrition gabi ahaanba koobka waa maca salaamayseen. Maxaa isleedihiin koobabka kan ka dambeeya oo jaamacaddu ay qaban doonto? Insha Allah, horta sideedaba kana dhaafi wixii dambe waxaan leeyahay annagoo xooggan oo sidii hore iyo sii ka fiicanba waan ku soo noqon doonaa insha Allah. Aad buu maasantahay. Ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmiil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 88 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki. Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo ka sii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo goobin 2 oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso, dooro shirkadda aad ku safraysid. Ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo 3. Taabo lacag bixinta, sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.